magacaygu waa maxamed cali cibaar waxaan ka mid ahay soomaalida aad uga walwalsan xaaladda murugada leh ee dadka soomaaliyeed ku sugan yihiin gudaha iyo dibaddaba waxaan jecelahay maanta inaan idin la wadaago fikirkayga ku saabsan faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan soomaaliya siiba ethiopia iyo sidii xal loogu heli lahaa arrintaas oo ay dadka soomaaliyeed uga badbixi lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba wadan oo daris ah oo wada degan geeska Afrika waxaana muddo aad u dheer ka dhaxeeyay sooyaal taariikheed oo ku saleysan khilaaf khilaafkaas oo ay sabab u tahay in siyaasadda guracan ee dhulbalaarsiga ku dhisan oo Itoobiya kuna wajahan dadka iyo dalka Soomaaliyeed kaas oo sababay dagaalo badan oo aan la mahadin ilaa maantana waxaa jira dhul iyo dad Soomaaliyeed oo Itoobiya xuquuq ku haysto oo aan wali xal loo helin waxaa xusid mudan in Itoobiya waligeed ba ay aaminsanayd in haddii la helo qaran Soomaaliyeed oo xoog leh iyo dad Soomaaliyeed oo mideysan ay taasi halis iyada ku noqon karto sidaas daraadeed iyadoo taageero ka helaysa iyo tababar wadamo ay dan wanaag yihiin waligeed ba waxay ka shaqeyn jirtay kana shaqeysaa ilaa hadda in la iska horkeeno oo la isku diro oo colaad laga abuuro gudaha iyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda taasina ma aha mid ay la gabanayso ee waa mid ay shaacisay arrintu waxay maraysaa meel halis ah siyaasaddii guracneed ee weligeed Itoobiya ku taamaysay ayay hadda hirgelinteedii socotaa weliba waxaa ku soo biiray wadamo kale oo daris ah oo hore ay ugu maqnaayeen dhul iyo dad Soomaaliyeed Kenya arrintan ah qayqaybinta iyo kala fogeynta dadka Soomaaliyeed ama afka qalaad lagu yiraahdo building blockska waa wax lagu soo sameeyay ama lagu soo farsameeyay oo lagu soo warshadeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaana dilaalka ah oo hirgelinteeda maal iyo taageero iyo hantiba ku bixiyay qolooyinkan loogu yeero bulshada caalamka oo hadda siyaasadda Soomaaliya u afduuban tahay waxaana si sahlan looga iibiyay hoggaamiyeyaashii ama dadkii siyaasiyiinta Soomaalida sheeganayay iyadoo aad mooddo inay sii aqbalayaan dadka Soomaaliyeedna si sahlan u sii aqbalayaan waxaan la soconaa dhibaatadii ay geysteen ciidamada Itoobiya markii ay duulaanka gardarrada ku qaadeen Soomaaliya oo kumanaan dad ah ay ku dhinteen intaasna oo hanti ah oo tiro badan iyo maaragtay naf badanba lagu waayay iyadoo arrintii aan lagala xisaabtamin waxaa arrin aad u la yaab badan ah in saraakiishii hoggaaminaysay xasuuqaas iyo burburkaas maanta inta shaarkii loo soo bedelo iyagoo ama magac igad wata ama magac afrikaan wata ama magac maaragtay UN ba qaadan kara in maanta loo daba taagan yahay in siyaasadda Soomaaliya iyo xal u helideeda iyagu ay wax ka qabtaan taasna waa arrin maaragtay aan sinaba loo aqbali karin waana u nacasnimo dadka Soomaaliyeed hadday taas yeelaan waxaadna moodaa dadkii Soomaaliyeed halistaas oo jirta inay ku mashquulsan yihiin dhexdooda iyo iinahooda iyo dhaliilahooda inay iyaga isku duulaan yihiin ay isqabsanayaan taasi waa duqonnimo nacabkeed dab uu shiday iyana diga ku nooleyso durraad weyn la dhacay iyo weligeed diya ka sheekayso daandaansi reer kama korto dirir u xiisooto dira diraba wuu heelan tahay gacalku duulkiisa waxaan cadowga ka daahay aad daba ruclaynayso diiftuna xarago kuugu tahay damani soomaa maxaa keenay haddaba in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto dad tusaale loo soo qaato markii laga hadlayo liidanaanta iyo xumaanta waxay ila tahay inaan xusuusnaano inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku galladaystay nimcooyin fara badan oo aan ummado kale la wadaagin ha ugu horeyso inay dhammaantood yihiin dad muslimiin ah oo xitaa madhab aan ku kala tagsanayn ha ku xigto inay yihiin dad walaala oo isku isir ah waxa intaasii dheer inuu Ilaahay nagu qalqay dhul aad u barwaaqo ah haddana istaraatiiji ah nasiib darro intaasoo nimco la haysto lagama faa'iidaysan halkii Ilaahay looga mahadnaqi lahaana waa lagu qooqay waxaa la bilaabay in lays dulmiyo oo dadkii walaalaha ahaa nimba ninkii uu ka xoog badan yahay uu dulmiyey reerba reerkii uu ka xoog badan yahay uu riixay halkaasna ay ka dhalatay cuqdad iyo kalsooni darro iyo xiqdi iyo in la kala aamin baxo ilaa markii dambe ay qaar door bidaan in ay soo kaalmaystaan ama taageero weydiistaan cadow fursad gaad ahaa asna fursaddiisu uu si fiican uga faa'iidaystay bulsho kasta hoggaamiyaheedu waa damiirka humaageeda hadday bulshadu wanaagsan tahay waxaa loo badayaa inuu ka soo baxo hoggaamiye wanaagsan
هذه بلشدو تهمت قريبنا وحلوب بديا إنه كسبحه جميع قريبا. سداس درادت وحلوب هي بلشدة الصوماليات إن أي هوبيان إن يهيم بلشوا ونعكسن أو ونعك كشقة يستس إن شاء الله إلهي وقصو صاروا هو جميع ونعكسن. فصاله وحنص وقاعدا كرنا عددي كده عدد مالن دوي تركيا. انقلاب كي مركو دعي بلشدو وحين موجين أود دو ذا يجو إسكدي ذي دتكي انقلاب كسميي. إسلام مركزنا أهي ليه هو جميعه هذا. هل كاسو حنك برانينا أو عشر أو سياسيين تسوماليات إنه مهم تها إن كل سنة ده لجر رادي شعبك. إيه أنا لجر رادين دولة ده شيء أو دنا جارة له. واحد كلو يدون مهم أه إنه شعبك مركزه عدة أي هو جميعه ودارنا يان ويهاي مد أي كفكرين أو أي تجابيين إنه دنتو ده إيه مثل حد ده كشقين أيه أو أي وحي وناجا كوجرب استعان. لكن هذا حمان هجامي أي كجرب استعان إنه حماده أو أي حمان كدورتين أدبي وأذكت هاي إنه أنا قلقة رجية محا حل أحد دبا وحي إلت إلت هاي حل وهي لدى دباتة الصومالية إن إنسان أهين سيدة اللوب بومبونين أيو لكن نسيب درد جرتا أي تهاي إن لقر رادين أيو جهادي سحظة أهي مد أنا هين دادك جهاد أسكر رادين أيو أما كسا كأهاتو أما كس مدرها كأهاتو وحنا من سنة هاي إن حلك الصومالية أي سن كيني كرين هي أذاش الشيء إنه سنكو إيمان كرين وأنا للشريعي وأنا لأبابلي وأنا لا ياري وأنا لا قري لكن أكو إيمان كرو إنه الصومالي ذو دب سو النقطة مركب كواد يدو أي جراوسته وحكي قال دمي كدبنا أي سي قف قفا يسي وضربه وطوبت كانان كان قوم ميان وحيد عي أنت هس كدبنا لود دالو أو قف ولبا سو قبل هذا يسعفسك يو ذجرك يو ولالتني ماذا يسكو تناسلك إنه يماذا مركا إن إن سي حلك اللور هذه يدل أذيك سنة يو دتك حل دون كا حلك إهل كيس أوعى لكن هدي لا أذيك سدو دت أي سبب لغي يابا إن سن دني أوجرين حل وهلي دا أرماها صومالية دتك أسي هالنقطان أمش شيء أما هالنقطان صومالية وح مقنع سا إنه حلك سير ديران يو وأنا سيدا هذا كوس عنا وح مركا أنا جا إلقو من إن جهادي هراء أو أن كوس عنا تبني سنة يكبدا وأن إلا هذا واحد نتيجة لقها إنن إنن بقول يسديت درجة أم الدكري أن كل حنا أو أن كل حنا وضد دلقاتك يسمرك يسعفنتا وأنا اللي بقول يسمدونا إن شاء الله وما هزنتين